si loo dardargeliyo wejiga labaad dagaalka da ka dhanka al-shabaab dowladda federaalk ah ee soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ku aadan arrintaasi labadii toddobaad ee lasoo dhaafay taliska ciidamada xooga dalka saraakiishooda ugu sarsareysa waxa ay tageen deegaano muhiima oo ku da kala yaalla shabelada dhexe bay bakool mudug iyo sidoo kale gelgaduud maamulka galmudug gaar ahaana caasimadda maamulkaasi ee dhowsamareeb waa xudunta howlgal ka labaad dagaalka al-shabaab waxaana la filayaa in magaaladaasi uu tago madaxweynaha dowladda federaalk ah ee soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tegi doonaa toddobaadka soo aadan magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug wuxuuna halkaa ku sugnaan doonaa tan iyo bisha octobar muddo ku siman laba bilood waxaana la filayaa in inta halka uu joogo uu halkaasi ka hago wejiga labaad dagaalka ka dhanka al-shabaab ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shabeelle waxay u sheegeen in labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidama ka tirsan kuwa nisa ay gaareen magaalada dhuusamareb ee caasimada galmudug si ay usugaan amniga madaxweynaha iyo inta uu halkaasi joogo maamulka galmudug al-shabaab waxay ka maamulaan deegaano dhowra oo ku yaala mudug iyo ya galgaduud waxaana la filayaa in howlgalka xooggiisa uu ka dhaco deegaanada maamulka galmudug sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa nisa waxay howlgallo culus ka fuliyeen deegaano koonfur iyo waqooyi kaga beegan magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel howlgalkaasi ujeedkiisa wuxauu ahaa diyaargarowga wejiga labaad dagaalka ka dhaanka al-shabaab sidoo kale shalay dowladda federaalk soomaaliya ayaa degmada gurceel waxay kusoo bandhigtay ciidamo dadka deegaanka ah oo hubeysan kuwaasoo la sheegay in loogu talagalay inay ka qeyb qaataan wejiga labaad dagaalka al-shabaab ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba dolar oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah